أنا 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 إثيوبيا يا صوماليا سبع سبع وعن كبها قال كايو فابتكو يلا باتمادا انا هاي وعن قالي وردير وعن كبها حركة قران قصودا وعماني اسبسال هرقيسة قرنة دالي دي دقال كي شالي شالي نمانكي عن دقال كاللقل ناي وان كلو قبالناي مانتا إلا يرادو دل كي عن كلو قبالنا لسينا يا واحد عكرمها أنا أقول لك أنا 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 ummada soomaaliyeed iyo dawladda soomaaliyaba dagaalkii aan ku burburnay oo hanti iyo dadba ay looga baeen looga baabeen in aan in la siiyo Itoobiya waa ka soo horjeednaa mana ogol Allah waan rumna in dalkanaga aan u dagaalamo hadii la sido iyo hadii la aan soconaba in aan u dagaalamo mar labaad oo xoreeynaan diyaarna dalka Soomaaliya aan maanta in aysan badooda dhulkooda iyo hawadooda mid ay sabeec ahayn damaca dawladda Itoobiya ay yaan ku gorgorinayso hantida Soomaaliya inay diidan yihiin ay maanta qoraxda u taagan yihiin waana arin laga filayay qab keda iyo dareen keedana way leeyihiin marka waxaan leeyahay Itoobiya hadii aas lahayd dadka Soomaalidu waa daciife bal ku day inaad hantidooda qayb qaadan kartid maanta way ku dhamaatay mana joojineyno ilaa ay quusanayso Itoobiyaan leena magacayga han Xuseen Sheekh Maxamuud jooga magaalada Muqdisho Soomaaliland inay ayada go'do iska dhaafay badda Soomaaliyo dhulka Soomaaliyo cirka Soomaali waxa diibi karto waxa gudub Muuse Biixi waxa wada waana qalad مركو أجرن أنا مقال مدرسة جوان ناق أو هوانا أكديد أنت جبر نقدر نرجع أنا ويد مي مي هذا اللي يراد المستقبل كودا أو سكر أيو إن لدوتسيو أو آه ما أنت ماشي خيرات كي يد دت كي ماشي كحمة لا ما كش غير لاين إن دولس شال ورديو بدن إيب مهن من أقبلنا وده حلا ووهنا ولا حماسة دين هذا وكعسنت هاي إن موسبي حين وح وكده خاخوا وح خلدن ووح موسبي حين كليجي سملا بده بدا ولالا ليا موسبي صومالي على تاكيس كدا نصمتر كمدا بدا صومالي مدي بكره تلقى صومالي على مغادا كرو هاكل مغادا كرو انا هو عندي عروي انا نو عسى دغالك صومالي اثيوبيا ديل كروي انا غالو ودنك انت اصبر براني جامع اصو بالي اني اثيوبيا مردي بدا بدا صومالي لغدا يا انتو مدني
تيدك لو حلا يا هاي أبي أحمد ورجلا يا أبو كسينين هذه ضد كعبط إنه إذا سينين قيرات إذا سينين مع أنا جنو كيسة مشكولية تكله إتوبي ما أنا والبمرك سامالي جهزته هرمر وجهزته مع أنا طبعا دقي أنا واحد نغفر مشروع شباب عرب تركي ساء قدوميها قبل كبنادر إيه اللي بعناك ترسم برلمان كفدرالك أيها هذلي يجونا أو شيئين أرنتن أي تهاي مد أنا أنت من شعبك سامالي أبي أحمد وحالنا هاي Somalia mid ah oo nabad ah ayaa waxa soo saaray ee dawladnimada Soomaaliya inaa taa waxa ka akhri sameeyno mana ka aqbalayno Soomaaliya way ka gudubtay markii la gacmay jiray bidin xoolo xaraashay maaha waynu ka dagaal galeena Ethiopia tan ilaa iyo maalintii aynu la dagaalamay wali gorgortan waxay ku jirtaa inaynu mar labaad dagaal aynu la galno wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale ayaa iyana hadlay wuxuu ahaa abeeyo waxaad casuuntay dhibaato hor leh dagaalo fakhri ayaad casuuntay maadaama aad ku baaqday oo aad dad Soomaaliyeed oo aanad xaq u lahayn muuse biixii madaxweynaha Soomaaliland oo waqtigiisii dhammaaday ninkaasaa u soo bareeray wuxuuna ictiraaf uu sheegay wuxuu ictiraafkii ka qaaday dowladnimada Soomaaliya wuxuu ka dhigan tahay heshiis ku sheegii u galay isagoo yidhi dowlad Soomaaliyeed ma jirto taas miyaa laga yeelayaabi taas miyaa laga yeelayaabi taas miyaa laga yeelayaabi abi nin iska jahwareersan buu ahaan jiray waad ogtihiin eritrea ayuu ku duulay suudaan kala qaybinteedu qayb ka yahay jabuuti buu la dirirsan yahay dariskiisii oo dhan haddana soomaaliyadii u fiyoobeyd halkii meelo u fiyoobeyd buu haddana dagaal ku bilaabay kalay nimankii aan dagaalka la galnay oon ku luga beelnay maanta in la yidhaahdo dalkii aan ku luga beelnaa la siinayaa wax dhici kara maaha mana ogolin la siiyo anuu saasay inaan dadka ka dagaalamaan aan diyaar u ahay oon baabuur dushiisa ka dagaalamay in la siiyo Ethiopia waa ka soo horjeednaa mana ogolinanaga waxaan ku socdaa anaga gaarigaasaan ku socdaa waxaana diyaar u ahay Ethiopia inaan dagaalkeeda aan galo oon baabuura ka kor dagaalamo dowladdu ay siisan diyaar u ah magacayga xasan maalin xalana la yidhaah kabtan baan ahaa aniga militariga dhamme xasan maalin xalana dhamme xasan maalin xalana annagu waxaan ku dhaawacnay dagaalkii Ethiopia iyo Soomaaliya sabab waxaan ka baxay gaalkacyo qaybta 12-aad aan ahaa